nangu ena au somali ena nan de bana isku noqonin in shiqan en illa arbaadi lo weysana oo raadinahayay even cc camerada ay qabatay isagoo en maxal iraada ka dajinaya alaab baabuurkiisa mar walba ood adduunka sii joogtid waxaad arki doontaa yaabab kala duwan kani waa yaab anigu aan la yaabay oo weliba aada iiga sii yaabiyey adigana aan malaynayo marka ugu horeysa ama ciwaanka markaad soo aragtay inaad yaabtay sheikh maxamed xasan aadan oo maraykan lagu dilay xaasaskiisa mid ka mida ayaa lagu eedaynayaa. Waa wax la yaab leh, laakiin taasi macquul ma tahay. Gabadhanise ma tahay xaaskiisii? Arrintaasoo faahfaahsan ayaad idiin soo gudbinay. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu asxaabta sharafta leh. Waa mar kaliya muuqaal cusub martan bartan aad iga daawanaysaanna waa bartiinni waa barteenni waa bartan ku kulmi jirna waa la ka himidi baro. Aad iyo aad baa umahadsantiin kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh midaan la soo koobi karin. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay, sheer garaya barnaamijka asxaabta la wadaaga, laykta dhagsiiya, hay waad daawanaysaa waadna ii jeeda. Gambaleelkuna kuma furna, waa qalad. Subscribe-ka markaad saartay gambaleelkaad ilowday, gambaleelka furo. Adiguna subscribe cusub haddii aad hadda noogu ka horeyso saar waaye gambaleelkeena ha ilaawin. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa gabadhan walaasheena, magaceeda ma aqaani, aad baan uga xumahay. Laakiin dad badan oo social media dhexdiisa jooga ayaa waxay yidhaahdeen maadaama la yidhi sheikhii soomaali baa looga shakisan yahay, qof uu yaqaan baa si degdega u soo wacay kadibna wuu baxay iyadoo baaritaan la wado, dheecaana laga qaadayo sheikhii, testiyo kale, baabuurkiisa, steeringkiisa, adduunkiisa, wixii oo dhan saas falanqayb badan ay jirto lana qaban doono oo la ogaan doono insha allah dhibkaa wixii geedistay, balse loo badinayo dad aan ka dheerayn inay yihiin ayaa haatan gabadhaan la soo dhigay. Gabadhani maxaaskiisiiba ma ahan miyaa? Bal inaguna waa ka dhiiban doonaa fikirkeenna, bal aynu daawano marka hore. Shiiqan Sheikh Maxamed Xasan, I hope inaana anagu dhibana isku noqonin, anagu ina oo Soomaaliya inaana dhibana isku noqonin in shiiqan ila arbacadii la weysana oo la raadinahayay even cc camerada ay qabatay isagoo maxal iraada ka dajinaya alaab baabuurkiisa oo masaajidka gelinahaya markii ugu dambeysay macnaha cc camerada ma soo gelinayo maxaa layiraahda cc camerada ma soo gelinayo maqlaysaa meeshaas Columbus waxaa ku badan soomaalida haye mar annagu haddaan dhibano u nahay dadkii magaalada waddanka deganaa oo aysan macnaha wax respecti ama xushmaa ku haynin maxaa layiraahda because adinkii haddaaba soomaalidi iyadoo haddii ay iska jarayso halbowlaha, hadday boqnaha iska jarayso, hadday isfayla jarayso, haddaysan ayadii isku gargaarayn, qofkii u gargaarayay oo caawinahayay oo iimaanka neeto wuxuu caawinayay, ciyaalada daraaga cunoo dhan u caawinahayay, soomaalida dhibaataysan buu caawinahayay. Macnaha kuma sheekh aan ku ekayn masjidka kaliya, si caadi ah uga hadlaysaa sheekhay ka hadlaysaa, si caadi ah uga hadlaysaa ummada dhan oo caruurta u gargaarahayo dhibanayaasha oo meelaha istaagtaagan oo daraaga isticmaalahayo oo qaraabay oo qadkii ka baxay waa sax, waa la ogyahay, wuuna travel garan jiray magaalooyin kale, magaalo aadi jiray macnaha baabuur jiray meelahaas mari jiray haye. Marka sheekhan waa mucjiso hadday soomaalidu disho, hadday soomaalidani disho daraaga cunto, inkastoo Columbus ahaayo ay ku badan yihiin ciyaalka gangiska haye oo qadki ka baxay, waxaan macnaha waa dagaangis, waa daraag aari, waa qamro ay qamriyaal cab, waa baandis arursatay oo wax weeyaan alii rasuul aqoonin. Hadday qadka u galaan waa wareer, haddii macnaha qofkoodii kale oo caawinahayay ay soo aadaanna waa dhibaato. I hope Soomaali ahayn qofka dilay sababtoo ah
وحويان خلاص تتكاس إن لقبته كان قصة هذا إن لقبته هدي دب كان جيستين دي قبضا الروب الروب من ماشي نقول له أول بمركز ده روحه هاد مال أول وادار شاكين يسوى كشاكين يسقاب كيلو دلي أول كأتين كنا كسر ريحان ما يدكم أصلا قل قلون كرو هدي النفط مركز كجرين ومركز سيتا محل ده وإن النفط دبي سي معناها رفنا هاي وقوني يعني لكن ما انتو صادل قشي ما يد إنه سهينا دعي كرتو مركز نفط كشرتي وصادل قلنا هاي أو نفلا عاري ها انت صادل أنا صقر في قاني وأكو دراجة ما لها رصقل قل هاي هو بفول أنا هو حن لي هاي معناها لها يوصل مالها كدي قبل ما قبل عادي يسقى هذا يسوي هذا صار مالنا سيدا واحد الله يوكل قبل واحد الله يسوي كو من يابلس كسي درن ايا ايغونا جوغ وا غرتي اسوغنا و خو كهدلي ددك دراغعنا ايو عاونيي او كساري دراغا سيتو او قمرغا عبو قمرغا كسارهي او مساجد غين او وخ لا قبنهي او امد قفكا انغا نو نخرستو او عيالكايغو او ارحمو حدا انغو ان ان اسلينو اما ان انغو ان محل يرادا كوني an educator ka aha oo wax soo bartay oo umada u gargaaray baad anagu qorto ka gabino waa wareer maxaa ku kalifay wali waxaanu eegayna balanay meel ay qaraabo ka yihiin maxaa ka sii balanay inuu ka yallo wasoortay inuu hadalkeeda u dhageysanay ya waa kana hada anagu waxa meel kasto joogno balaaydan isku wadnaa laakiin waxa leeyahay anagu ilaahay iyo Soomaaliha ka digin إلا هذا وحي تعلنت إلهي وصومالي حكذلك إلهي وصومالي وحد لي ويلكانيت لكن إن شاء الله إلهي إذنك إليس الصومالي نخبع إلهي كرجينا واسح چانكي وامل چانكي ياد وحالي رادا ماشا باورت چانكي ووشا با چانكي ياد وحالي رادا ماشا باورت مركي جاجبتو أما أدماتو شقيم ويسو مركي انتلا جرجر عدل عدل جر ماشا لغو تور تورا ويان لغو تورا حراقي باورتي لججري أما وعي شقينا لغلبحي قشنكي كسو هاري باورك ماشا لغو تورا ويان چانكي ياد تيغو بشيغي كامر دا عادي ساسو قد ayaa waxaan noqotay in bulure marka in meesha wala soo wiiistay in waa meel oo sida uu sheegay waa meel oo waxaan ka sugay ilaa hadda inuu odagaagi yahay in kale ma ahaan soo diyaarsaday waa gartay barwad looga muddo laga soo shaqeynayo in inta shaqan sida meeshan lagu keen la oo lagu xarajiyay waxaan ognahay wantin hal haba ognahay maalinta anaga aan doonayo ama aan maalin nolol ku gudarahay macnaha waqtigayaga gadaal looma dhigayo lama soo hormarinayo maalintaas ay noqonaysaa macnaha dadkan shiiqan intu socday qorsheysanayeen sida ay u qaarijin lahaayeen aad iyo aad sababtiisana sababtaan joogtay muujada shiiq salaada dadka markuu tijiyay aan salaada sunnaa waxaas iyo waxbu tuujin jiray dadka adana saxuuraha soo saaray tuujin jiray samowga telefoon baa soo dhacay telefoon muhiima ama qof iyo qan ayaa soo wacay waa kana ninkana sheegaya u soo dhacay sidoo ku baxay sheekhu waa gabar reaction bixinaysa ninkana sheegaya dadal sagama bixin sheekhu qofkii markii uu joogana waa la dadajinayay inay todobaadnay ku raadinayeen iyo ka badan sheekh markii uu weysana wiil wadadaas maraya Soomaaliya oo baabuur wata ayaa aqoonsaday baabuurkiisa markuu aqoonsaday intaas waanta isloo ogeeyay walaalay wax cusub ma noo sheegaysaa sheegay baabuur intaas waanta anaga ka hadlaynay oo ka maqlay dabac sarbaan sheegay dabac shabaqa gadaash sheekh dabac sarbaan markii la digay dilay shabaqa gadaashiisa ayaa la digay maxaa la yiraahdaa shabaqa dhexdiisa dabac sarbaan ku maqlaysan wiilka kale oo sheegay aad iyo aad meeshaas weeye meesha maidkiisa loogu yimid oo laga qaaday aad iyo aad
habkii loo dilay iyo sidii loo dilay iyo wixii kulay markaas way soo baxayaan farihii hadii ay farihii dadkii dilana waa ka soo baxayaan qofka sometimes cidiyaha hoos wada laga fiiriyaa sida maxaa la yiraahdaa ii sheega intuu la dagaalamay qofkii oo intuu hadduu dagaalamay shiiqu markaas hadduu dagaalamay haddeese miriyadi aysan gacmihiisa xirinin oo lugaha ka xirinin hadduu dagaalamay oo qofkii uu la dagaalamay korkiisii uu xagtay meel ka mid a xagtay waxaa laga cidiyaha waa laga fiirinayaa waxaa laga raadinayaa skinka maxaa la yihaahdaa dubkiisaasoo kale dumarka umrabaanlaakiinmarka faransigu waa dad mucjiso leh mucjiso korhoos way soo helayaan teeda kale waxaa jirta sheeku markuu masaajidka ka soo baxayay hadiida sugayana dadkii sugaya oo raacayna kamerada way qabanaysaa cc camera haddii baawirkiisa uuba jidadka qaarkood camera ku xiran hadduu taleefonkiisa jib watayna jibtaasay taha hadii la raaco meel kastuu u marayana wax weeyaan waa la arkayaa waa la helayaa marka i hope wixii dilay oo shiiqa dhibaatadan u geystay oo caruurtiisii dhaafiyey oo xaasaskiisii dhaafiyeyilaahay idankiisan idankeena ahayn in lasoo helo amiin maxaa wadanku raba ha u dhasho haddii yahay cadaan haddii yahay madow haddii yahay soomaali macnaha ilaahay ha soo qabta hana soo ifbixiyo sababtoo ah qofkaani ummad kaluusan dadka saan u dilay ummad kalaysan daynayaan haddii business ka dhexeeyey haddii sheeko kale ka dhexaysay waxaan u baahannahay anaga in lasoo qabto qofkan oo la keeno oo sharciga la mareeyo macnaha qofkemarka adugu ma tihid xaaskiis waxa weeyaan gabar ka sheekeynaysa way la aragteen sooma qof dhan oo waxa weeyaan ummadiisa usoo baxay haye ummadiisa usoo baxay xataa magaciisiibay waxay tiri sheekh xasan waa gabar ka hadlaysa sida aan hadda anugu uga hadlayo oo kale almuhim isku duuduub ulajeedka aan usoo gudbinayay waxay ahayd dad badan baa waxay qoreen dad badan baa waxay sheegeen in ay tahay shiikha xaasaskiisii mid ka mida lagu eedeynayo taasina waa ceeb waa gef waa meel ka dhac loo geysanayo shiikha iyo reerkiisa laakiin waa jirtaa kelmadda soomaali baa lagu tuumaya balse in ay la mid noqono dadkeena soomaaliyeed qaarkood inay la mid noqdaan alcarabiya oo shiikha aflagaado toos ah u geysanaysay oo aada u maagaysay oo wuxuusan ahayn ku tilmaamaysay oo xubin ka mid ah ikhwaan almuslimiin kelmadaasay u adeegsanaysay ikhwaan almuslimiin yaa ikhwaan almuslimiin xaggee ikhwaan almuslimiin usoo maray xaggee usoo maray soomaali ikhwaan almuslimiin ah oo culimo ah oo aan naqaan maba jiraanba waagii hore ay soo baxeen baa ikhwaan la dhihi jiray laakiin culimada soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed oo la yaqaano ama firqooyin haddaynu ilaahno xataa firqooyinka soomaaliyeed firqadaasi waa ikhwaan muslimiin ma jiro marka alcarabiya waxyaabaha la yaab kale wax iska daa cid kale ee farmaajo iyo khayre iyo farmaajo bay waxay ku tilmaamaysay xukuumaddii khayre bay xukuumatulikhwaaniya macnaha marka dadka muslimiinta ah oo dhan bayba isaga yaqaaniinba farmaajo waxay ku leeyihiin dowladda ikhwaaniga oo farmaajo ikhwaan muslimiinka ah alcarabiya marka waa wadanka waxaa laga leeyahay dalka sacuudi carabiya islaam la dirir baa ku jira dadkan carabta ah dadku waxay isaga maleeyaan inay carab muslimiin nebi maxamed baa ka dhashay calayhi salatu wasalam laakiin may shiikh lagu xiray sweden oo muddo xirnaa imaaraadka baa warbixinadii ugu dhaadheeraa iyo balaayadii ugu badnayd ka sameeyey marka waa wax la og yahay inay dadkaasi dad dhibaato badan yihiin oo fidmo badan bal shiikhaas si jees bay uga hadleen ma garanaysaa oo haddii aad aragtid dadkaasi siday uga hadleen xataa qof muslim ah oo dhintay ahaan
الله ونحرسته وحمانت كوجيريو ذين شيخ أه وسعودية سعودي كسر كذا أيها وحلودل والشمال كشوقي ميوها كشوق جوجي ما قال له شمال كاسي مركول إنتي صحافة الصومالي سوى هذاش سوى ناكسن باللوجة هذي واني وريا نين شيخ أه وجناع سدوا وين أه ومجراني سا إنتاسو بيزنس أجانتكوا هي وإنتاسو أمضى أجانتكوا ومساجد وين وأبا هريرة اللي هذا مسؤول كتابك آخر يوم إيش هفدي بي لأجل إسلام نعيب يو جنسية أينون هاي نعيب وهذين مركا دات كاس يا دات كان كلا أو بين تكاس مين يا حاسس كيسة أنا وفرق بدن بيني وده حيو أم لين مايو وعلى جيا بيني سعر هاد سنة يعني دات كاركوب إن سعر هاد سنة يعني وعلى جيا با داوشو يمق نوع إن سعر هاد سنة وعلى جيا با ويسن كسي فقين لكن العربي وكلا نعيب بدن بكوشرة إذا عدها أقوى وين BBC VOA وإذا عدها أقوى بدن أضل كأنه هرمك أديدا بيكمديهن تاسنا والله ميت تاسنا والله ميت إن بدنه كمديه دت كوي لغيستان أركي ميسد إذا عدها وين أو BBC VOA كسر قاض أكله أو وح وأنا أكسن ذلك كشيء مركز وأنا جبا مشي جنبا أنت حنقم بيكورمان حمانتا دليلها دبعت هذا قف كاستو عقلي اللي هو حدريمي يا مركا ودريمي كرا إن أيهين دتك وحبربرية كو كيهين لبكيهين سدح كيهين أفريقيهين سياسي أباهن إنه كو أورجح كعصده لين عقبيالة ديت أما لين عفدمه أما لين على يجو بصامرة مركا وهرش كي إسليهن الله إلا كان هذا تاعن على وها العربية أنا يدو سك لا يبغى ولسي درسة أفوق ولسي درسة الله سأل أنت سكسو قبل جبيني وحين كجت يا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته نقول كلات